waxay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo maanta ka dhacay albaabka hore ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madobe oo sheegay in weerar ay ku qaadi doonaan goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolada Jubbooyinka. Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka kumeelgaarka ah ee Jubba iyo wafdi uu hoggaaminayo oo gaaray xarooyinka qaxootiga dhadhaab. Iyo wararkii ugu dambeeyay ee waddankan Britain qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena waxaana xilligan u diyaara wariye Maryan Sayla qadar raxaysi kadib u diyaar garoobaa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمضان كريم داوديال ملك السوء جوكتان كنا سوء دوادا وركي رويل ونكا قسوة تبيه ستوديه سامقالة دلاندا وغيران شن روحي كو غيريو تي سو جيران اسكار كتر سنة عيدة مدى دولة فدرال كي سومالي داد رايدا جرائن تاكلة سنة واي كنا وعمين اقرح نفتي هاليغو يسكو ميدا ميه فاف كوري حرون تقول شعبك إلا لفيلي نحبار لمانك سومالي هالكاسي ماتاي كو كلمان عدوا فافاهنا رنكاسي كو سابسان محمد محمود يا مغلا دمقدشين وغسو درائي qaraxane oo u fuliyay ruux nafti sura ayaa waxa uu ka dhacay mid ka mid ah idaha laga galo xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxana xilligaasi xarunta ku sugnaa qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waxana wararku ay xaqiijinayaan inay ku geeriyoodeen ilaa 5 ruux oo isku jiray ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo shacabka ag dhowaa goobta qaraxu ka dhacay halka ay ku dhaawacmeen tirayntaasi ka badan afayeenka booliska Soomaaliya Colonel Qasim oo warbaahinta kula hadlay goobta qaraxu ka dhacay ayaa waxa uu ka warbixiyay qaabka qaraxani isagoo sheegay in ciidamada booliska Soomaaliya ay fashiliyeen sida uu hadalka u dhigay asnimaha oo la isku dayay ayaa kooxihii nabadiidka ku soo qaadeen xarunta baarlamaanka waa la fashiliyay askarta fashilisay waa uu fashilmay sida aad u jeedaan ujeedkii laga lahaa iyo ma aragtay qorshihii ay ka dabacsanaayeen ma aysan u suurta gelin askarta ciidanka booliska ayaa ka hortagay fashiliyay waad aragtaan meesha uu ku qarxay ujeedadiisuna waxay ahayd in la gaarsiiyo meeshii loogu talagalay oo ahayd iridka baarlamaanka sidii hore oo kale askarta ayaa fashilisay mar laala markii ay fashilisay waxay ku fashiliyeen laamiga intuusan soo kala wareegin oo uusan soo gaarin halkaas ayay xabadeeyeen mar laala markii xabadeeyeen ninku already asagoo dhaawaca oo baabuurka aan celin karin oo meesha tagay meeshaas wuxuu ku gaaray dhaawac asagoo ah xabadana lala daba joogo ayuu meeshaas gaaray mar laala markii uu arkay in uusan gaarin celin karinna wuu isqarxiyay sidaasaa wax u dhaceen ilaahay mahadiis weeye ilaahay baa mahadaa iska leh askartuna way dadaaleen ciidanka booliisku 24 ka saac wuxuu u taagan yahay ama isgoys ha ahaato ama meel canshuur lagu qaadayo ha ahaato ama meel xarumaha dawladda ha ahaato ama xaafadaha dhexdeeda ha ahaato 24 ka saac ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay sidaas inuu ugu dhinto sidaas inuu ugu difaaco sidaas inuu maaragtay iyo ka badan uu sameeyo bil ka hor ayay ahayd markii weerar lagu soo qaaday xarunta golaha shacabka halkaasi oo ay ku geeriyoodeen ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ee ABISOM Maxamed Maxamuud Royal TV Muqdisho madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madobe ayaa waxa uu sheegay in ay dagaal ay ku qaadi doonaan qaybaha gobolada Jubbooyinka ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab adaba hadalkan ayuu axmed madoobe ka sheegay munaasabad lagu soo xirayay tobar u soconaya askar ka tirsan maamulkaasi hada warbixinankaasi ku saabsan shafad yare ayaa magaalada Kismaayo inooga soo diray mas'uuliyiinta maamulka Jubba ayaa maanta hubiya gaadiid ku wareejiyay ku dhawaa 300 oo askari kuwaas oo tobar ciidan lagu soo xiray duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada hoose ciidamadan maanta la qalabeeyay ayaa mas'uuliyiinta maamulka Jubba ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgallo ko dhan ah xarakada Al-Shabaab kuwaasoo ay xuseen inay dhowaan ka bilaaban doonaan guud ahaan gobollada Jubbooyinka ciidamadan ayaa dhoolatus military oo ay ku soo bandhigayeen xirfadooda ciidanimo ku soo bandhigay garoonka madhamaato oo halkii ay tobarku ku soo qaateen iyadoona sidoo kale ay socod dheer ku soo mareen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada hoose
وغورين تليها عدمدا دراويش تايا مامولكا جوبا كورنيل آدان غوجار أيام مدحوينها كسو دوويي عيدان كا يضونا كدب مدحوينها مامولكا جوبا وهالكاسي هذا لو دردارنا كل وجيديي عدمدي ماان تلقلبيي مدحوينها مامولكا جوبا أحمد شاق محمد إسلام أحمد مذوبي أو غوبتا كا لايا شايقاي إن إذا مدني أي مال ما سو سعودا هول قلوكا بلابي دونان ديگان ندا جورها أي قلبيت كا قبل كا جوبادا هو سي مدحوينها مامول كا جوبا أيا حسي إن أبابل دقال أو عين كان أو كلاو كا سعودا قيبوكا ترسان قبل دا جوبوين كا وحا قول لها إلان بوحنا إلا إذا كي جوبا لان قيب كاميدا وقايبي dib loogu sameeyay integration ka isku dhafid ciidanka iyo diyaarinta ciidanka taasoo macnaheedu waa in ciidamo isku dhafan oo ciidankii Jubaland oo diyaarsan oo wuxuu u dhameystiray iyagoo ay hawlgalada bilaabeen marka nimanka dalawayaasha ee mujtamaaca Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhibaatada ku haya ragaan oo raggii markii hore soo bilaabay xuduudka Kenya soo raa Saudi iyo ilaa Kismaayo ayo gacanta ku qabtay laakiin hadda uu toobarkoodu ahaa cusboonaysiin iyo dib u wacyigelin iyo dib u dhisid iyo iyagoo markii hore kala ahaa ciidamo Kamanga iyo Raskamboni iyo magacyo noocaas ah laakiin markii dambe ay noqdeen ciidan la isku dhaafay oo ciidankii Jubaland قادنا يانا عيدان كاسي مقع دراويش الان رجيني قيبها دمانا انا سلخصا او وحد دونا بدادا حد انا او صور رسيد دك دكا كل قودنا لديارين دونا وحانو ديار قروب انا اتاي عدوغا على دكا على مدوان احترامك ايا حرمضا بيش ربضان اقولين بانا كاري تدقلين اينا دان ربضان من كل عقادة سنة لولا ايو كل عقادة سنة دي لاينا عيدان مدى كاري كل قود ايلا دا يجب لان لا يصوب ila kuwaas ka mid ah ee yaga qarta oo barwaaq ah iyo qol xareen ah ee yihiin hawlgalka aan bilaabi doono diilana sida uu u soo badan aanu reedda u tagi doono cadaw meel kasta oo jira anoo diyaar ah inaan difaacno xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee degan deegaanka xuquuqda mujtamaaca caalamiga ah la shaqeynaya xuquuqda ganacsatada xuquuqda hooyooyinka xuquuqda ee bulshada kasta hadalkan ka soo yeeray mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubba ayaa ku soo beegmaya iyadoo xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku hayso inta badan deegaanada ku xeeran degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose Xasan Yuusuf Maxamed Shafadiyare TV-ga caalamiga ee Royal magaalada Kismaayo xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland ayaa ku weydiiyay xukuumadda Siilaayo in ay ku fashilantay gacan ku haynta maamulka hawada Soomaaliland iyagoo noogu baaqay shuruud lahaana ay uga baxaan shirka wada hadalada ee Turkiga hadda warbixin arrikaasi ku saabsan Faisal Viva ayaa magaalada Hargeysa inooga soo diray shirkoodani jiray doysa ka si wada jir ugu qabteen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa xogeyaha guud ee xisbigaasi mudane Dr. Maxamed Cabdullaahi Urcade iyo xogeyaha siyaasadda ee xisbiga wadani Maxamuud Raage Ibrahim ay waxay kaga hadleen xaaladda guud ee siyaasadeed ee hadda dalku ku jiro umuranka ka taagan maamulka hawada sare ee u dhaxeeya Soomaaliland iyo dawladda Soomaaliya iyagoona tilmaamay in Soomaaliland ay ku fashilantay waa sidii hadalka u dhigeen in dawladda Soomaaliya ay ka dhicistaan maamulka hawada sare ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Urcade iyo Maxamuud Raage Ibrahim arrimahaasi sharaxaya ayaa yidhi saatan waxaan jecelahay inaan halka kaga hadalno xaaladda dalku marayo hadaan wax soo wadani number 1 waxaan aad iyo aad uga xunahay runtii in arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda labaduba ay maanta dalka ay marayaan xaalad aad iyo aad xun oo xuduudaha dalka rishaarkana ay wada xiran yihiin degmooyinkii ay habeenkii la iska magacaabi jiray dadkii isku wada haysto oo aan xuduud iyo xadeyn midna aan loo samaynin waxeera iyo wax wadda ku kala dhaqanto midna aan la samaynin waayo waxa la arki jiray degmo marka la magacaabo xeerkeed iyo nidaamkeed iyo sharcigeeda ay raaci jiray wallahi horta arrimaha dowladda hawada muddo laga hadlayay oo dhageysanaynay waxyaabaha dadka loo sheegay wax macquul ah ma aha
runtii way ku feelgarowday dawladda Soomaaliland ayada iyo wada hadalka Soomaaliya kula jirto ka mid tahay duulista hawadu waxa soo dhab wax wax ka jiraan maaha wax natiijo Soomaaliland uga soo socdaan maaha wax ummada Soomaaliland horumar gaarsiinayna maaha war waadad moodayso in ummada loo dhigayo waxa loo horumaro ay ka sameeyeen sifada sharciga waxa weeye dawladda Soomaaliya waxa ahaan jirtay dawlad ku meel gaar ah waxa loo oran jirtay TFG si ay TFG uga baxdana waxay ku soo waxa u suurta gashay inay wada shaqeyn weyn la yeelato dawladda Soomaaliland dawladda Soomaaliland markii ay wada shaqeyntii wada hadal ka furteen sida ogeydeen waxay tagtay magaalada London waxa la sameeyay agreement agreementiga tuulo ka mid ah London lagu sameeyay waxa ka mid ah qodob ay labadaba garab saxeen oo oranaya bisha August waxa dawladda ku meel gaarka ay ka baxaysaa ku meel gaarnimada markay ka baxaysay dawladda Soomaaliland waxba ka saaxday lana bay ku saaxday waxaana u saaxay lix wasiir oo wasiirada reer Soomaaliland kamida sidoo kale waxay masuuliyiintii xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyeen in si bilaash shuruudo ay uga baxaan wada hadalka ka soconaya dalkaasi Turkiga ee u dhaxeeya Soomaaliland iyo dawladda Soomaaliya iyaguna ku tilmaamay inuu yahay mid madaleysa waxaanu u qabnaa runtii in iska joojiyo maadaama aan wada hadalka soo la galaano oo xagga Soomaaliya ka soconaya aanu jirin waxaan soo jeedinaynaa in Soomaaliland ay ka baxdo wada hadalka sideedabana waskaga baabaday wada hadalkii waxna si joogleyna ma jirin idanka kalena maxamuud raage ibraahim hoggaamiyaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee wadani wuxuu faahfaahin ka bixiyay socdaal uu ku tagay magaalada Cirigaab ee xarunta gobolkaasi Sanaag iyo waxyaabaha uu kula soo kulmay xilligii uu goobtaasi ku sugnaa tiriyoonkii raashinkii nasiib wanaag dadkii waan u tagnay waxaan sidii wax dhibaatada ay ku sugan yihiin wax kala qabta raashin la doona magaalada oo dhan baa ila socotay xilibanada ila socday deegaanka ila socday waxa la ii sheegay anigoo isla maalintii iska soo noqday in ay ciidamadu ibaado goobayeen oo ay magaalada Cirgaab ku dheerkayga dooneen airfield iga soo dooneen arrinkaas arrin dowladnimada ceeb ku ah weeyaan cusbitaal la soo booqdaan wax dhibaato ah uu geynayo ma garanayo waxaan leeyahay dawladdu ha ka waantoodo isku dayga ay isku dayayso inay is adeegsato ciidanka qaranka Soomaaliland ee noo dhaxeeya iyadoo ka hortagaysa in ummadda beerleyda la soo saaro ama loo khidmeeyo gudahana isku soo wada duub oo dhawaaqan ka soo yidhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ku soo beegmaysay ayaama un kadib markii mas-uul sare oo u hadlay wasaaradda gaadiidka cirka u qaabisan dawladda Soomaaliya uu sheegay in 10 bishatan lagu soo wareejin doono maamulka hawada sare ee dalkii la isku wareejiyay Soomaaliya lamana garan karo talaabada tan xigta ee xukuumadda Soomaaliland ay ka qaadan doonto go'aanka qaramada midoobay oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA telefishanka caalamiga Royal TV magaalada Hargeysa mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ayaa xalay waxa ka kacay dab aad u xoogan kaasoo geystay qasaarooyin aad u baahsan hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Khalid Ahmed Muhammad ayaa Burco inooga soo diray waxaa barato dabadii barki habeenimo xalay oo dab ka kacay mid ka mid ah bakhaarada waaweyn ee shirkadda dhoofinta iyo soo dejinta alxarbi ee magaalada Burco dabkaasi oo hamid aad u xoog badan isla markaasina ku soconaya xawaaraad u dheeranaya waxaa looga cabsi qabay inuu gaaro goobihii ka agdhowaa bakhaarkaasi waana goobtaasi oo ka kacay dabkaasi gaadhi gaadiidka baqtinta dabka ee loo yaqaan dabdamiska ee dawladda hoose ee degmada Burco iyo wasaaradda duulista ee hawada ee gobolka Tugdheer gaadiidkaas ayaa waxa horkacay gudoomiyaha gobolka Tugdheer mudane Maxamed Muuse Diriye iyo maayor ku xigeenka degmada Burco waana sidoo kale qayb la hadlay ka qaatay la tacaalida dabkaasi dadweynaha gobolka Tugdheer oo iyagu gacanta dawladda tagay dabkaasi waxaana dadaalo badan oo intii goobtaasi ka socday dabku la sameeyay ayaa waxaa suurta gashay inuu dabkaasi ka yaraado intii hore waana goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Tugdheer Maxamed Muuse Diriye iyo maayor ku xigeenka degmada Burco kuwaas oo ka warbixiyay dabkani iyo sida ay ka mas'uuliyiin gobol ahaan iyo degmo ahaan boola tacaalayaan iyagoona sheegay in aanay la hada jirin wax khasaare nafeed oo goobtaasi wax ku noqday waxna dadladoodii ka mid ahaa tacabeysha waa aragtay anagu inta buu baxayaa hadda booyada lagu dhigan yahay xaalo iyagoo dhaabiyay inoo yimaadeen waxaanu diyaar garoobay runtii oo aanay ku awdi diyaar garoobay waxaanu awdi diyaar garoobay awla aan ka qaba waxaan soo bilaacsiin waa yaala labada bahale ee aad arkaysay mid badan tahay ee dawladda hoose laga soo baxayna ayaa meesha yaala waxay u baahan tahay tani dhacda wada ka saano hadda bakhaarkaas yaa ilaahay soo dhaweeyaa ku sii dhaweeyaa ugu lahayd halka wax saxda ugu badan laakiin dhaqaaqo meel ma dhacdo
geesii sare maamulaha madarka burca abdirsaaq saciid haaji ahmed oo maanta kula kulanay gudaha madarka burca ayaa waxa uu ka warbixiyay sidee ka wasaaradda dowlad ahaan ay uga qayb qaateen baxtinta dabkaasi asagoo sheegay in damdamiska garoonka diyaaradaha ee burco uu ku guday jiray baxtinta dabkaasi ilaa saaka subaxnimadii si emergency waxaan uga hawlgalay inaan maareeyo madarkiisa damdamiska gaariga soo saarna oo runtii ay wadaan inama aan ku kalsoonahay inay maareeyay sidii xalayba ay howlkarnimada lahayd ee gacanta uga geysteen musiibada inay maareeyay uga geystaan gaarigii damdamiska ahaa wuxuu ahaa gaarigii wasaaradda ama madarka ayuu ahaa waana gaari dawladeed mas-uuliyadana saaran baa waxay tahay inaanu ka qayb qaadano marka laga yimaado shaqadeeda gaarka inaanu ka qayb qaadano baahiyaadka guud iyo dhibaatooyinka la soo dasra maaragtay guud ahaanba qaranka iyo gobolada dalka in dabka la baqtiyo waxaa lagu guuleystay haddii eebo ku roogu yahay saaka ayaa lagu guuleystay intii ka horeysayba waa baxayay saaka muda abaaro ilaa iyo waxaan ku odhan karaa 8:17 barkii subaxnimo waa dabkaas ayaa la gebagabeeyey haddii eebo ku rooyay gaadhigi ugu dambeeyey gebagabeeyeyna gaadhiga wasaaraddu ahaa madar ilaa hadda waxaan la ogeyn warar rasmi oo sheegaya sababta keentay dabkani wala waa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada burca ay sheegayaan inuu dabkani ka kacay shoor galay gudaha gurigaasi kana dhashay shirkadda leerka heeko ee adeega korontada waa khaalid axmed maxamed telefishinka caalamiga ee royal tv magaalada burca wafdi ballaaran uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka juba ayaa waxa ay gaareen xiriyaha qaxootiga ee dhadhaab ee kenya adawr bixna arinkaasi ku saabsan axmed kaarshi ayaa inoo haya wafdi ballaaran uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka kumeelgaarka ee juba macalin maxamed ayaa maanta soo gaaray degmada dhadhaab ee gobolka waqooyi bari kenya wafdigan oo ka soo kicitay magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya ayaa waxa xarunta weyn ee hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR oo ku taala degmada dhadhaab ay shir saddex geesood kula yeesheen hay'adda UNHCR iyo mas-uuliyiinta xariyaha qaxootiga kaasoo looga hadlayay rabitaanka dadka ku dhaqan xariyaha qaxootiga in ay diyaar u yihiin u laabashada dalkooda hooyo shirkani oo ay saxaafadda dibadjoogka ahayd ayaa marka uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka kumeelgaarka ee juba macalin maxamed waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan waxaan u imaadnay arrimo qaxootiga laga soo sheegay aan u imaadnay waan la shirnay xaafadaas hore ee qabatu oo waan la shirnay meeshanna waan la shirnay labaduba waxaan weydiinay waxay rabaan labaduba waxay noo sheegeen inay rabaan inay noqdaan laakiin waxay u baahan yihiin in oo wax la tuso ay qaarkood meesha tagaan waan isku afkaranay annagana waxaan ku nidhi balarta noqoshadiina rabnay inaan ogaano noqoshadiina inaan ogaanaan rabnay waan isla qaadanay aad iyo aad bayna u fiicnay raayigana isla qaadanay iyo aragtidan qaadanay aad bay u fiicnay sababtoo taa waxa weeye waxay dareemeen inay u baahan yihiin inay dalku noqdaan laakiin aysan rabin inay inta ka noqdaan oo xagga haddana qaxooti ay ku noqdaan waxay rabaan inay noqdaan ogaadaan meesha tegayaan oo kadibna ay si toosa ay dalkooda uga qayb qaataan aad iyo aad baasu afdaran arrintan ogsoontihiin waxay ahayd in ra-iisul wasaaraha prime minister soomaaliya uu yimaado halkan anoo wakiil xabad si uga baaqtay haddana uu imanayaa maadaama ay imanayiin qolada waa ay hore una u dalbadeen hadda ka hor mar aan kismaaya soo fasil garaynay ani hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha soomaaliya waxaa ka socdaa marka annaga iyo qola un
isku soo wada duubo imaanshaha wafdigana ayaa imaanaya xilli dhawaanahan bal la hadalhayay in dib loo celiyo dadka ku nool xariyaha qaxootiga ee Dadaab Ahmed Maxamed Karshe TV-ga caalamiga Royal degmada Dadaab gobolka Waqooyi Soomaalida ku xiran xabsiga kasraan ee magaalada Nairobi ayaa ka cabanaya xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin iyadoo maxkamadda sare ee wadanka Kenya ay ku baaqday in dadka qaxootiga ay ku laabtaan xeryaha qaxootiga ee Dadaab iyo Kakuma adoo warbixin arrinkaasi ku saabsan Nimca Maxamed Sabuuni ayaa inoo haysa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xiran garoonka kubadda cagta kasaraan ee magaalada Nairobi ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin dhinaca nolosha ah oo ku dhaxaysta xabsiga iyagoo sheegay in ilaalada garoonka ay mar walba garaacaan garoonka kasaraan ayaa tan iyo bishii Abriil ee sanadkan waxa uu ahaa goob ciidamada Kenya ay ku xiraan dadka Soomaalida ee janiib kale ay ku soo qabqabteen howlgalada ka socda magaalada Nairobi mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiga ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in xabsiga ay ku haysato nolol xumo ayna ciidanka ula dhaqmaan si aad u foolxun isagoo xusay in dadka garoonka maxaabiista ku ah inay ku jiraan gabdho Soomaaliyeed oo habeenii maalin ku dhex dhibaataysan xabsiga gudihiisa wuxuuna sheegay inaysan wax u qaban karin gabdhahaasi sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan garanayn wax ay sameeyaan oo aan ka ahayn inay Kenya isaga baxaan oo ay dalkooda ku laabtaan haddii ay fursad u helaan wuxuuna xukuumadda Kenya ku eedeeyey inaysan ogoleyn in dalkooda ay dib ugu celiso maxaabiista ku xiran garoonka kubadda cagta kasaraan ee magaalada Nairobi iyagoo dhammaan maxaabiista xabsiga ku jira waxa ay sheegeen in xabsiga ay ku xiran yihiin muddo 2 bilood ah noloshuna aad ugu xun tahay waxayna tilmaameen inaysan helin cunto wanaagsan tan iyo markii uu ramadaan ku dhashay waayo waa waajib in bishan barakeysan ay ramadaan la soomo ma haysano biyo aan cabno iyo weliba kuba aan ku weysaysano dhibaatada daran ee halkan nagu haysata waxaa alla ka rajaynaynaa inuu naga saaro xabsigan ma jirto cid noo naxariisato qof walbana sidii la doono ayaa loola dhaqmaa ma helno meel aan kala xiriirno ehelkeena askartana si xun ayay noo garaacaan ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran garoonka kubadda cagta ee kasaraani Soomaali fara badan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay howlgallo ciidamada ammaanka dalka Kenya ay ka sameeyeen magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii iyagoo lagu eedeeyay inay dalka Kenya ku joogeen si sharci darro ah intooda badan la geeyay garoonka kubadda cagta ee kasaraani qaar ka mid ah Soomaalida lagu qabqabtay howlgalladaasi ayaa dib waxaa loogu celiyay Soomaaliya iyagoo dadkii haysta kaararka qaxootigana la geeyay xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkani Kenya dhowaan ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkani Kenya David Majanja waxa uu sheegay in go'aan ay ku gaartay maxkamadda in dadka qaxootiga ay dib ugu laabtaan xeryaha qaxootiga Dadaab iyo Kakuma Nimca Maxamed Sabuuni telefishinka caalamiga ee Royal Nairobi inta ayaan ku soo gabagabeynayaa daawadayaal wararkii aad kala socoteen TV-ga Royal anigoo Maryan Seelaca ayaan idinla socodsiinay aniyo bahdii kaleete warkayga la qayb gashana inta warkan war lamid ah marka la hawada ku kulmi doonana dhammaantiin oo isku duubana waxaan kaga tageynaa Ramadaan Kareem.